TikTok ayaan idiin sameeyay si aad ugu la socotaan gaaskooyada filimada cusub oo af Soomaaliya. Fadlan nagu soo biir oo follow channel-keena. Daawo filimadii ugu dambeeyay adigoo isticmaalaya YouTube, TikTok ama Facebook. The Godfather ayaan soo gelin hadda sabab af Soomaaliya TikTok-ga iyo barta aan ku leenahay Facebook adigoo adeegsan doona. Aad walba aad isticmaalaysid qaybta Sergio waxaad nagu soo raadin kartaa Touch 24 Cinema. Ku soo biir channel-keena YouTube-ka. TikTok-gana follow na soo dhe oo naga soo halkaas. Maadsan.